محكمات دي عدالتها إن أي جرتوا وكيله لسوا مجاوبة أمبرس أمبرس مان هذا هم كلامين ده وكذي أنا ما أسي كبرن يو قلبه بوليس نفس كوميشن ميش لقى سارة كانسل لقى كانوا وزير كوزارة أنا ما جودة هذا كده أنا جدومي ونقطة أنا ما أسي كبرن ما تحب أنا ده هي ده أسي سامي تيكو يلا كرتوا بروبوزل كو بوليس تين الهوس كنا وزير كأمني كا أنا ما أنكر مع سنة وحنا بوليس تين أي نقدان إدارة أو حرية ده أو إندبندنت أو شقودة أي كقبنا أنت كله يبغى لك ولا حل دهونا سو قيب تسألني كبر رأسني تلا بعد وحال لقى هلا يا سياسي ما أنت وودن كأمريكا سبحان سوبريم كورت جاج يا ملحوينا ونومينيت جري برلمان كمريكا كان سنة كومري معناها باريت لما كان قاعد كرا لما دي كرا رول أجرة قفكو على يعني شغله على سين كرا وودن كان وش قين كرا مرك قيب تلا ده هيا دولة شخص سياسي أما ملحوينا شخص سياسي لكن ما سعر كرا وودن كان وودن سياسي لكن قفكم حقوق بن دورا قيبا على داي ودو دور شدة دبها بين على وجهه جي رنهان تهدا با تطبلا بقى كم قال قيبا بدنا نقولي فيري كليا هنا جرتا والله ولا حل فكرة صعته حويا ضد كدور شدة واستاج دورا عن نقدنا ضد كمدح برنان حزبيالك ضد وحاجة طبعا فكرة ما دام وده كان سياسية ضد كمدة عن نقدنا حزبيالك أما جعابيرة ما فكرة دي ده والله قال دورا وضمين ترى وحنا وقيبا هو ميمسن وإن الوشية وفكرة ضد كده نقصوا ولا كاني كانت معايا الوجود اللي قفل عليها يعني واحد هذا بيون ريبروتش وضد وملح بنان ودحادة وودن كوا لشقين كان هنا هلان دورشنا يستعجل لا بده وودن بيه مدو غير سد كور مرة أربعة الجنسية ده صدق بي بي أي وودن يسوي إنه واحد يسوي تصارع كلا جفناها هدي نرجع وياي كحجين كيس قصد إن قف حبينا إنه قطة أما جفناها قف قطر طبعا هدي حبينا تاك كحجين كده إن قف رجع ونقطة أنا تاسك كبر أنا ده ده حاجة لا أنا كهدان سليمان هان تصارع كلا هدي أنا وجاي محمد علمي وقف رجع إن وتغير في ربنا إيه كان هي نزلين وقف دمرة تغير إيه كانين محلي هو قصب عين النزلين عن قاتو أنا هو وجد محمد علي متاجر في رمضان السنة. أريد أعرف هذا جوا يعني وفانس أنت هذا جوا وأعرف إنه دمر كحساب سن سياسة دير بعيدة ولا هذا. فكانوا حين لا قبل أنا كنا شغال بعينين ما نحن وايد جلهم وحني لا يعني فكرة ده صور رأسنا. رونا عندي. إن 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 اللي سمي لو جل هذا دمر كأي كغيب جلهم دور الشلة وايد ضد بدن دمرنا واقيجت ها. مركا dad baa ka wala hal lahay ayno waxa la badan oo dhaqan keenay marka la dhaah laakiin taa waa laga soo tagayaa taa waa laga soo tagay ronaldo marka ku sheega gabadhu way qaban kartaa waxa wiilka qaban kara kurudu way keenin kartaa oo dhaqan kartaa anigu waan ku raacsanaa in fursad la siiyo abla ay u qayb galaan dhismada wadanka iyo doorashada marka dad ka hadlaya jira aan leeyin laakiin ronaldo maadaama uu horumarin ka hadlayayna inglesiyo tii aan ka hadlayn aloo galaa laga dhaarinaa ay kanay madaxda ka qayb ay kamid noqdaan ayna kamid ayna ka qayb galaa ee qof masuul saraadii oo kale oo fursad loo helay in su'aalaha hal mar laga wada dhameysan kareen hadana waan rajaynayaa maalmo kale inaan ku heli doona gobolka qoobari waxa ka jiray arrimo macallimiintii ka soo baxay inta corona virus aanan dalka soo gaarin iskuuladii way xirnaayeen BBI da halka ay noo keentay maxay tahay ugu dambeyna Soomaalida ku dhageysanaysa kaawtiyada kala duwan kasoo jeeda madaxda Soomaalida muqaaladan daawan doona ama codkan maqli doona haddaba dhageysanaya BBI da maxadiilad hala taageera hallo si yorleya waxad ku soo gabgabeeyay run ahaantii arintaas waa arin na dibti waa arin fool xun laba wajiyayn leedah dalayaradi akhrisatay oo NFD way diideen inay macallimada ka qayb galaan affirmative action baan hagaajin kuwa kooska ka soo baxa ma doonayaan dadkood inay ama caruurtood inay wax u taraan iskuulli ay akhriyaan marka arrimaha kale oo nabadgelyada xumada marka ay imaadeen oo amniga run ahaantii propaganda badan baa dhacday macallimiintii ka yimaadeen dhacaya kale wadanka way ka soo wada carareen waa arrin hadda dib weyn u haysa waa arrin aan ka wada hadlayna waa arrin aan serious discussionna waxaana filaynaa ugu dambeyntii haddii wala tashanno rayaan isku darna patriotism yani usu soo saarid wadanka horumaridiisana dhalinyarada akhrisatay oo weliba xagga macallimiinta akhrisatay laga helo waxaan filayaa muddo dhow inaan qabi doono macallimiin annaka oo ka yimaadeen gobolkaas oo waxbarashadii iyo jidki kale horumarka ku dhow diyaar u ah oo waxaan ugu baahnaan doona qaybaha kale way iska yaraan doonaa marka taa waxaan dhihilayaa walaalyaalo qof kasta oo annaka macallin soo bartay wadankiinu wuu in baahan yahay tuuloodhinka waa in baahan yihiin waa noqsona meelo badan oo lacag kale dheeraad ka heli kartiina jira ku soo noqdo dadkii wax la qabta waqti dhowna ilaahay haduu yiraa macallimada nafteeda fursad weyn bay dadka siisaa waqti dhowna waxaan filaa inaan wax oo yacni
la dhihi kara waan istooshayna oo kale ay kasoo bixi karta haddana policy changes oo TSC iyo Ministry of Education aan hagaajinayna si aan dhinac ugu marna wax oo targeted policies yacni oo annaka dhibaata noo keenay taas sidaas way tan kale waa documentidan been marka laga saaro arrin run ahaantii horta araa uu sahli maadaama muddo dheer baarlamaanka ku jiri aanna filaya dadka akhristay aan kamid ah waraaqda waan akhri documentada 10 jeer baan akhri koomadeeda wax kasta waan fahamsana siyaasa marka laga saaro iyo been laga saaro wixii haddan dhinac noo ah oo inaan clear cut policy aan u helno waxaa kamid ah sidii loo qaybsan lahay kursiyaalkan 70-ka oo looga taragalay jinsiyaga taa marka laga saaro onlinea weliba 40-na lagu qaybsado population 30-na lagu qaybsado affirmative action waa proposal kan keenay qaybaha kaloo kamid ah ani runtii waxaan arkaa document wanaagsan oo badi qaybihin ka fikrayn kudi lagu soo qoray dadweynahan waan u sheegi doonaa kuu badan oo fake ka socda oo news oo social media soomaalida kudi kula jira ninka sar waa gala laakiin waxaan dhihi lahay dadki copy hela akhristo fiiriyo dad wanaagsan baad soo doorateen noo soo sheega waxa indhibahaya aniga Adan Keynan waxaan ballan qaadi wax dadweynihii NFD raacilaas aan kasoo bilaabay because accountability meeshaas waa meesha laga soo doortay raacilaas waxaan ii sheegi wax indhibaya oo qardaastan ku qoran waa mabuug aan ku qoran inaan ka qaybgelayn reewajeero waxaan ii sheegi wax aan dan inkuugu jirin oo qarda oo buug aan ku jiro ninka u horreeya ka horreyn baad inaan noqon reer NFD waxaan ii sheegi inaan wax reer Garissa reer Mandera reer Isiolo reer Marsabit reer Tarariba iyo Kenyanka dhanba guudba wax dhibaya inaan ka qaybgelayn marka waxaan leenahay waddanki waa waddan qabiil kastaba hadduu dhahaa sida ay doonayaan inay hagaagsanayaan ma dhici karto qardaasta buug akhriyo fikrid wanaagsan ka geysto propaganda la iska dhaafo wixii indhibaana noo soo sheega waxaana filaynaa inay ra'yiga nagala dhageysan doono oo isbeddel aan ku hagaajin doono marka waraaqdan waqtiga codeynta ay imaada waxaan infarayaa inaad u codeysiin.